بأن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوب بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن أيال إيمروين دعالة أدون كمال كستو آتك جوكتان كوسو دوادة ورباهنتي نيمركلة كبها وضي Southern Media Cooperation ومرول بإدين سو ديران ديريسا وررك خطرتا أه دالك سوماليا لغو خطر قلين أيو يو وليبا كوة هرمركا أه دادك سوماليا غرهان ومدى دولمن جمهورية دبركيسان ميلان walaalayaal ciwaanka inoo qoran sida aad aragtaan keligii taliye maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ku sii jeedaa addis ababa ilaa hadda idaacad sheegtay ma jirto maxamed cabdullaahi farmaajo safar degdeg ayuu ku aadayaa magaalada addis ababa ee xarunta dalka federaalka ethiopia سفر كاسي محو كساب سيسايا غوربو بحايا SMC ايا لغربا سيدو كلا وحان ربنا انا كاظلنا شيخ شريف شيخ احمد عيد مديسو واسدي ملقا قاضي مثل لغا مقاضي بولي قران محاق قاضي قضا بدا سايان اسدل ساك كسامينينا ولا ليال مران سيدو ديرين مالين ايا اللبكور waxaan idiin sheegnay Itoobiya inay soo saldhigan doonto jacayl anagu aan jecelnahayna ma ahan laakiin warkaas sida ah warka ayaa sida ah dowladda Itoobiya oo maanta oromadii la gumaysan jiray haysata tiro 100 milyan cagacagaynaysa bad aanay lahayn waxay ku soo jeedaa Soomaaliya waa la wada ogyahay taasi ma rabo hadda inaan ka faalloodo laakiin saldhigyada ugu waaweyn ee ugu horeeya Itoobiya ay degaysa waxa weyn 4 saldhig ayay ka degi doontaa galmudug state 4 bay ka degaysaa marka aan ku celin doonaa warkeena maxaa weeye war la iska yiri maan kitaab ma tiraayo saldhigga ugu weyn meel saacad ay u jirto xuduuddeeda ayaa laga furayaa goldogob ayaa la yidhaahdaa goldogob waa mudug saldhigga labaad waxa ay Itoobiya ka furaysaa oo ay degaysaa Gaalkacyo magaalada kala baran ee Gaalkacyo ayay degaysaa saldhigga saddexaad Itoobiya hadday joogtaa waa la ballaadhin doonaa waa dhuusama reeb weeye saldhigga afaraad Itoobiya waxay dhasha dhigan doontaa dekedda Hobyo oo ay ka kalluumaysan doonto dad aan weligood kalluumaysan kalluunka hadda bartay baranaya oo macnihii ku noolaan doona ma kalluunka kaliya quudanayaan maya ceelka Shilaabo oo Axmed Ilay loo xiray Ilay sababta loo xiray dadka ma oga waxay u maleeyaan isbeddel maamul oo dhacay maya Itoobiya qofkii ay danaheeda ka weydo way dishaama way xirtaa waa astaanta lagu yaqaano sidaa awgeed Ilay shidaal baa laga helay baa la yiri Soomaali Galbeed ama Soomaali Itoobiya saarribtinde shidaalkaasi 5% ayaad leedihiin baa la yiri adinku Soomaali haddaa tihiin 5.9% Itoobiya iyo shirkadii qoday ayaa qaybsanaya maya ayuu yiri maya markuu yirina waa loo dhameeyey oromaha qabsato Tigray had joogto
ama xaar ha qabsato waxa weeye Itoobiya siyaasadeedu waa mid Soomaaliya inay iyada leedahay bay aaminsanta. Ceelkaasi shilaabo laga qodayo oo ilay maanta u xiran ayaa bayd, ilaa shidaalka wuxuu u baahan yahay meel lagu sifeeyo, bad buu u baahan yahay. Baydka lagu rakibo ceelkaasi booyadaha ay soo qaadaan waxaa macnihii lagu sifayn doonaa hobyo meesha ugu dhow. Marka istaraatiijiyadda Itoobiya waa taas. Haddii aad aragtay dhankaasi saldhigga Galdhogob, saldhigga Hobyo, saldhigga Dhuusamareeb iyo saldhigga Dhuusam macnihii Gaalkacyo, afartaas saldhig marka la dejiyo macnihii ilaa iyo qiyaastii waxaa loo qorsheeyey 500 kun oo askari, 500 kun oo askari hal subax miyay soo degayaan? Maya. Macnihii ciidamada raacraac Itoobiya waxaa lagu yaqaanaa meeshay soo gasho waxa weeye ciidanka meesha macnihii way isbedelaan baa lagu leeyahay, ayar ayar baa macnihii lagaaga soo buuxin. Macnihii ilaa 500 kun oo askari baa loo qorsheeyey in maarkaysa ay hantaan hadday dhasha dhigtaanna dee yaa ka kicinaya marka? That's a question. 300 kun oo ciidamo ah Itoobiyaan ah oo aad u qalabaysan. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo September ruushka tegey, ruushka markuu tegey uu yiri hubbaan u baahanahay oo casri ah, raashiyana ay dhaaday Soomaaliya waxaa yaalla macnihii waxaa saaran cunaqabatayn. Weliba uu la socday wasiirka gaashaandhigga oo sambal ahaa Maxamed Amar Dambe, aad ogtihiin oo aan sheegnay waqtigaasi, safar dhuumashaa ku baxay. Waxaa loo ogolaaday Itoobiya in loo soo mariyo hubka. 300 kun oo ciidamo ah ayaa iyaguna siinka dheer ilaa iyo Jasiira ilaa iyo maarkaysa macnihii ee Baraawe ayaa lagu soo daadin doonaa. 400 kun oo ciidamo ah oo ciidamada Itoobiya oo badda loo tababarayna maraakiibtoodii loo diyaariyey iyaguna maarkaysa way imaanayaan. Haddii intaas aan fahmnay marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo muxuu hadda u safray? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaan dhaweyd wuxuu la saftay Masar baad la safatay baa la yidhi. Itoobiya iyo isagu way isku dhaceen coronavirus oo jira oo adduunyada macnihii dhoofka inta badan uu xanibayahay ayuu diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre, ra-iisul wasaarihiisii oo adeega ayuu diray, wuxuu yiri raalli garayn degdega iga sii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Khayre markii meesha loo diray waxaa lagu yiri niyow ninkaasi uu nagu gafay meel aan nalaga taaban baan macnihii uu naga taabtay, wuxuu la saftay Masar, Masar iyo annagu cadow baan nahay, biyahaasi Niil baan blue macnihii river baan isku haysanaa, sidaasi awgeed raalli garayntaasi ma ogolin. Abi Axmed saasuu yiri, Itoobiya saasay dhahday, ee adigu ma kugu shaqaysanaynaa oo macnihii booskiisi ma noogelaysaa? Haha ayaa lagu soo kala tegay. Waan idiin sheegnay Qayre waa nin $5 aan saxiixi karin. Farmaajo ayuu gacanta ugu jiraa, Farmaajana la taliyaal fara badan oo Morgan, dad culus baa la jooga, aad ogtihiin, waa ka dharagsantihiin. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo haddaba warqadii uu Masar macnihii kula saftay waa uu ka laabtay. Warqadii ka laabashada ahayd taleefon buu ku wargeliyey Abi Axmed xalay, annaga war sugaanaan idiin sheegayna. Anigu macnihii waa ka noqday inaan Masar la safto, Jaamacatul Carabna waan u sheegayaa, si furan baan ugu sheegayaa, Itoobiyaay adaan kula safanahay, adigaa wax ii ah, adigaan kugu socdaa, sidaasi daraaddeed raalli garayn iga aqbal, waana kuu imaanayaa garka iyo jilbaan ku qabsanayaa, buu yiri Farmaajo. Waa laga yeelay telefoonka. Saacaddaas aan idinla hadlayno maanta ayuu dhaqaaqayaa, caawa ugu dambeyn ayuu Addis Ababa ka degayaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Hadduusan caawa ka deginna maalinta berriya Addis Ababa uu joogaa, idaacadaana lama tusi doono, loomana sheegi doono. Haddii hadda muuqaalka hadda aan duubayno fashil uusan ku keenin, maxaa yeelay annaga waxaan idiin sheegnay dhuusadooda xataa inaan ognahay Farmaajo iyo macnihii murugo iyo macaluul iyo atbaacdooda.
saa awgeed haddii sabab markuu tago muxuu samaynayaa qayb waan kuu sheegay wuxuu samayn doonaa warqaddii dhexdhexaadnimada oo macnihii in masar macnihii inuu la safta khalad ay ahayd raalligarayna uu ku bixinaayo ma macnihii jaamacatulcarabna uu u sheegaayo inuusan masar la safnayn haddii la rabo jaamacatulcarab ha laga soo laado farmaajo macnihii inuu etoobiya ku saf yahay ayuu caddaynayaa dhexdhexaadnimo aan qaatay uu dhihi rabo warqaddaasuu wadaa hadda taa waxay ka dhigan tahay markuu addis ababa tago uu yidhaahdo anigu go-aankii aan qaatay oo aan masar kula safannay waan ka baxnay waxaanu qaadanaynaa ma arkaysay dhexdhexaadnimaan dhaha laakiin adaan kugu saf ahay heshiiskeenna waa kii hore badaha waa sidii hore soo dhaqaaj xaajiyow soo dhaqaaj kadib addis ababa markuu warqaddaasi siiyo farmaajo diyaarad buu qabsan wuxuu u dhoofi doonaa xaggaa iyo jaamacatulcarab masar oo macnihii xarun u ah sidaan rajaynayo ayuu istiqaalada siin doonaa wuxuu dhihi doonaa annaga garabkii masar aan kula safannay waan ka noqonnay sidaa awgeed haddaan soomaaliya nahay dowladdii soomaaliyeed haddaanu nahay anigu madaxweyne aan ka ahay waxaa weeye dhexdhexaadnimaan qaadanay dhexdhexaadnimaan qaadanay macnaheeduna ay tahay in etoobiya uu la saftay oo tiib masar uu ka go-ay macnaheedu marka maxamed cabdullaahi farmaajo iyo abi axmed dibay u heshiiyeen khayrana waa lagu bahdelay inta la diray oo lagu yidhi raalligarayn iga gee ayaa macnihii lagu soo laaday markuu soo noqdayna wiilka galmudug u dhashay farmaajo uu ku soo weji gooyay abi axmed isagii hadda socda oo jilbaha qabsanaya raalligaryntaasna siinaya wayna ogolaadeen etoobiyaanka in macnihii la safashadii masar uu awel la saftay uu ka soo noqday hadda uu la safanaayo etoobiya jaamacatulcarabna uu u sheegaayo go-aanka dhexdhexaadnimada inuu qaatay laakiin dhexdhexaad macnaheedu uu yahay etoobiya lama safni masar lama safni labada webiga isku haysata laakiin ma arkayse uu si toosa ula safan yahay etoobiya oo badaa uu siiyey marka sidaa awgeed raggii shabeellada hoose ku mashquulsanaa oo macnihii u malaynayey macnihii ilaalinayay dadka mayland waxaan leenahay xaggana waa lasoo dabamaray ogaada waxaana warkeena ku xaqiijin karnaa in maxamed cabdillaahi farmaajo oo beryaan ku taagnayd hadda addis ababa uu ka degaayo for the next hours saacadaha soo socda ugu dambeyn maalinta beria media sheegaayo ma maqasheen warkan idaacad sheegaayo ma maqasheen farmaajo beryaan way ku daadsanayd etoobiya isagu way isdagaalsanaayeen khayre sidaas ugu diray khayre intuu wejigiisa soo gubay markuu khayre soo noqday laba maalmood saddex maalmood kadib hadda ayuu wuxuu leeyahay anigu dhexdhexaadnimaan qaatay addis ababa idinka idinla jira masar iyo carabaana waan u sheegayaa dhexdhexaadnimo inaan qaatay horta soomaalida inay taa ogaato waa loo baahan yahay dalkii qatar uu ku jiraa that's one point sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud qulubaagadii ayaa jiray beryahan oo ciidamada in laga dhigo ayaa macnihii qorsho noocaasaa socday maleeshiye is-uruursaday baa jiray oo dhankaa iyo kaaraan damcay inay maarkaysa macnihii sheekh shariif iyo xasan sheekh ay daafacaan ilaa iyo hadda waxaan ognahay sheekh shariif xasan sheekh maxamuud ciidamadii lagama qaadin isagu laakiin sheekh shariif sheekh axmed ciidamadii in lagala wareegay oo laga qaaday oo la yidhi ciidamadan waxay ka tirsanaayeen guud ee ururka lixdanaad ee madaxtooyada villa soomaaliya jaalkooda waa la qaaday aw dheeglaa lagu shubay sidaa awgeed ciidan qaran weeye waanu qaadaynaa macnihii jeneraal jeneraalka ciidanka lugta ah inuu macnihii arrintaasi ka shaqeeyey ra-iisul wasaare kayre iyo odowaa ay iskula dhaceen odowaa markii dambe farmaajo u tegey uu yidhi anigii ra-iisul wasaarena kala qabo la yidhi labadiina soo heshiiya ama haddii kale mid kursiga ka dego uu u tegey ma arkaysa odowaa kayre kayre markuu ballanta ka qabsaday kadib isagana uu u diray kayre samiire gabar la yidhaahdo oo ma arkaysa midooda yurub u qaabilsanayd waagii xasan sheekh arrimaha milatariga soomaaliya laga wareysan jiray oo macnihii xafiiska u fadhiday midooda yurub soomaaliya dhanka milatariga loo diray oo la baahdilay oo la yidhi samiiroy see tahay markuu yidhi war macnihii nin dhan oo taliyo sheeganayaa tahay laygu yidhi oo meesha lagu baahdilay oo la yidhi war maxaa kaa qalda lambar gooso
marka waxaan xaqiijinaynaa mar kale ciidamadii xasan sheekh weli in ay joogaan, laakiin ninka la yidhaahdo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya in ciidamadii inta badan laga qaaday hadda beryahanna iyo xalayba macnihi xaaladdu aysan fiicnayn, taasoo ka dhigan in xasan sheekhna lagu soo maqan yahay, sheekh shariif sheekh axmedna ma arkayse la rabo in la weeraro farmaajo inuu weeraro uu doonayo. Beryahan sababta uu weerari waayeyna ay ahayd Itoobiya iyo isagaa isku dhacsanaa. Maanta laakiin Itoobiya u socdaa, uu soo raalli garaynayaa, Jaamacatul Carabna wuxuu leeyahay annagu door dhexdhexaadaan qaadanay isagoo la safan Itoobiya, markaan haddee hadda waa xilligii shaqada uu ka qaban lahaa farmaajo, waana arki doontaan. Annagu waxaan sheegnay isteebka koowaad madaxweynayaashaas hubkaa laga dhigaya iyagaa ugu tunka weyn mucaaradka, second marka labaadna waxa weeye afar afar askari marka la siiyo ay ka dhawi kariinka u dhaamayga, macnihi yaa ku dilay lama oga. Waa astaanta lagu yaqaana murugo iyo macluul. Waxaan u gudbaynaa booli qaran oo ku taala ma arkaysa inta u dhaxaysa ma arkaysa markaad soo dhaafta lambar afar iyo wixii inta ka shisheeya sarihii booli qaran la dhihi jiray, oo ma arkaysa waagii hore dowladdii afweyne maxamed siyaad bar ay deganaan jirtay, waxaad ogtihiin in dad badan oo qaxooti ay degan yihiin, weliba qaxootiga degan waxaa u badan reer sheekh shariif iyo waxaa u badan reer cabdiraxmaan cabdishakuur, oo ma arkaysa macnihii qaarkood guryihii kale ee dowladda laga soo saaray, qaar macnihii shabeellada hoose dagaaladii ka dhacay ee reer marka iyo reer mainland macnihii dhex maray u badan, adi meelo kala duwan soomaaliya oo dhanna way degantaa meeshaas. Waxaa ka dhisan kumanaan kun oo buush ayaa ka dhisan, oo macnihii waa dad qaxooti oo soomaaliyeed, xalay kowda habeenimo markay ahayd waa la isku dagaalay, waxaana laga war helay xabado waaweyn oo dhacaya, waxaana isku dagaalay booli qaran, waxaa isku dagaalay reer cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sheekh shariif reer sheekh shariif sheekh axmed oo majoritiga meesha macnihi buushashkaasi iyaga u badan oo degan, waxaana la isku hayaa macnihi annagaa maaraynayna iyo annagaa maamulayna, annagaa xukumayna buushashka iyo annagaa xukumayna, waa la isburbursanaya. Marka sidaasi daraaddeed waxay wanaagsanaan lahayd xabadda buushashka masaakiinta dushooda lagu ridaayo in loo weeciyo mingiste farmaajo, oo macnihii dad iyo dunyo wuxuu reebaya aan jirin, oo Itoobiyana dalka hadda maca u soo wada. Marka intaasaa s m c ay idinla wadaagaysaa saacadaha soo socda. Maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu ka degayaa addis ababa, qorshihiisana wuxuu ahaa saaka duurkii inuu ka dhoofo muqdisho. Addisaba markuu tagana warqadii wuxuu u geynayaa la safashadii masar inuu ku qaldamay, hadda raalligarayna uu dhiibayo uu la safan yahay Itoobiya, isla markaana uu u gudbi doono xarunta jaamacadda carabta arab liig uu dhihi doono annagu haddaanu nahay Soomaaliya doorkii dhexdhexaadnimada ayaanu qaadanay, wa billaahi towfiiq. Taasoo ka dhigan Itoobiya iyo Itoobiyaanka yar ee maxamed cabdillaahi farmaajo in ay heshiiyeen, waxa loo heshiiyeyna ay tahay dadka laga soo bilaabo min Hobyo ilaa iyo Muqdisho, laga soo bilaabo min Amuume iyo Kudhaa ilaa iyo ma arkayse macnihii arbac rukun degan malaayiinta Mayland, labadaasi majoritiga u ah keliya in loo heshiiyey, laakiin iyaguna aan heshiis ahayn oo macnihii sidbursiimo ku samaynaya ummadda Mayland oo la soo taagtaagan iyagoo qoorta laga soo saaran yahay lagana fuuli rabo. Macnihii waxaanu leenahay ma arkayse gobolka shabeellaha hoose 77% sagaal xildhibaan la siiyey xildhibaan sharaf taagan waa in naloo badiya, haddii kale haddii kale oo gobolka Banaadir u diidan dadka Mayland inay xilal ka siiyaan Hobyo loo dabamaray, Kismaayo aan xaqi raadsan karin, oo ma arkaysa Kismaayo wax ku leen hadday dhahaan gafuurka lagu soo dhufanayo, oo macnihii doqonto u adag keliya walaalahooda Mayland, taasoo ka dhigan baaqa aan diraynaa ay tahay walba Itoobiyaan uu yimid nala qabsay, annagoo nala haysta ayaan isisii haysanay meeshaan midoobilahay Soomaan, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada imaan doona albaqrullaahi iyo lo'da iyo qashin walba waxaan ugu baaqaynaa 80 iyo 6 xildhibaan aa wadataan, haddii madaxweyne aan noqon weydaan idinka xaq u leh ra-iisul wasaare ku gorgortama, haddii aad labadaba weydaan oo la idinku reebo guddoomiye baarlamaan doorka kan
war laba gaal isuma kay dhaamaan bay dheen nimankii Soomaali galbeed keygi galbeed baan raacaya waxaan ula jeedaa waarso iyo naato waxba nooma dhaantee haddii madaxweyne ay noqon weydaan 86 cod waxaad ugu shubaysaan maxamed cabdillaahi farmaajo jaalle farmaajo iyo reeriisa ugu shuba taasoo ka dhigan dadka maanta walaalaanahay kule oo shabeellada hoose 77% kugu haysto madaxweyne mukhtaar roobow 3 milyan oo dollar ku dhiibay xadigiisa ilaa hadda ku fadhiya oo diyaaradooda bay daba u qaadanayo xaqeen xaqeena taagan hadhow hadday madaxweyne noqdaanna ilaahay baan ku dhaartay buudkay bagaasay kula dulmarayaan marka haddii labadiinaba addoomaan noqonaysaan reer farmaajo idin dulleysanaya itoobiyaan baa la idinku gumaadaya cidla keliga ha dhiman siyaasadu waa interes hadda ma fahmaysaa kolley iyo kolleyba farmaajada ilaalada gaarka uu watay ee macnihii madaxtooya ku ilaalinaysaba waa mainland hadhowdiina marka la idin qabsado labadiinaba addooma aad tihiin kuwa ugu badan ee lagu shaqaysanayo waa adinka mainland oo meel walba hadda askar qoriddu ay ka socoto dalku wuxuu gelayaa rejiim marka macnihii haddii adigu adeega aad u tahay gumaystaha farmaajo ku qabsaday itoobiyaan kugu qabsaday adigu waxaad janis u helaysaa ugu yaraan gobolka shabeellaha hoose ilaan intereskaagana waa inaad fiirisaa ugu yaraan gobolka shabeellaha hoose in adigu gacantaada ay macnihii aad ku dhigato dhulkaaga taasaad faa'iidaysaa adigu hadhowdii marka adigoo gobolkaagi haysta oo lagu tumay iyo walaalahaagii oo iyagana la tumay hobyo iyo dhulkaasi lagu soo garaacay idinkoo edeb leh oo macnihii dhulka macnihii aad kala leedihin kala jooga ayaad heshiinaysaan waa isla hadlaysaan markaas kadib waxaad qorsheyn doontaan awooddiin intaad isu geysaan idinkoo macnihii siman hadda ma sinidiin hadda gurigiinay joogaan gurigoodana iyagaa jooga oo maamula kaagana inay kugu maamulaan bay rabaan isbaarooyin bay dhigaan idinkoo siman marka waa heshiinaysaan waxaad dhahaysaan annaga majority ah laga bilaabo hobyo ilaa iyo amuma iyo kudhaa maxaa noo danay dhihi doonaan maxaa noo dana markay dhahaan heshiisaa qoranaysaan compromise farmaajana markaasaa iska qabanaysaan iyo reerahooda oo itoobiyaanka soomaaliya kusoo hogaaminaya oo gumaysi kaalkaalayaasha ah marka macnihii taa iyadana waan ku dardaarmaynaa laakiin maxamed cabdillaahi farmaajo s m c iyo jugta culus baa xaqiijinaysa saacadaha soo socda ugu dambeyn beritoole addisababu ka degaya isaga iyo abi ama itoobiyana way heshiiyeen itoobiyaankana xuduudda way kasoo tallaabeen wabillaahi tawfiiq camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa saayidana batso safarka waa u dheeryahay xamuulkana iska yaree sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulannaa idama leh janatul fardowsa fardowsa.